إن كبدانشان إيا لباتن كن أو عسكري أهنا عيدا مدى ششاية أيا كسوغان قدها صوماليا إن كبدان أفريا طبان سرو كواس أو جيدود اللو كينا عيدا نبادكو سود دبالي دادالكا ياني لدaga لمان كوحاها كسور جيدة أمنiga إيا هورمركا داد بدان أيا سوالكا سوعلنا يا وحقبادكا هولغالكا أمي صومتي هوري أما أن مستعصب وحاسا هادا بشان جون قرشوه يهاي إن عيدا مدى يوغوه ريي أو كاترسان عيدا كميدوغ أفريكا أي كبحان صوماليا iyadoo goobaha ay banayaan lagu wareejinayo ciidamada xogga dalka in ciidamadii ugu horeeyay oo Artemis ay ka baxayaan Soomaaliya waa talaabo yadeelan oo muujinaysa in dawladdu u diyaar garoobayso marxalad ka duwantii lagu soo jiray sanooyinkii la soo dhaafay dadka inta badan ka hadla arrimaha amniga ama falanqeeyay ayaa sababaha ugu badan ee amniga dalka oo saldhigan la yahay ayaa ka mid dhigaya isku halaynta awooda shisheeye ee ku sugan Soomaaliya إن مدحوين كستا أو فدرال أما هير دولد قبلت إلا لكا هيان عيدا مدهش شيئي مركزتان أو يغا حوغ سارا اسكو هلين تودا وسنقل كالووريقيد دا أمنيغا إيه سوماليا كمي ديجين وحيابها منان تلا أيا كمي دا إيه دهان مرر بدن لوچي ديو دا عيادة سياسة دا إيه سوماليا هادي عيدا مدهش شيئي أي بحان عيدا مدح حوغ دالكا أيا وجاها يكو حان نباد دا إيه هور مركة دي دان إرغا جحيسو وحانا أي تاي مرحلات كلا بيحيدا لبدا نعي آديان tani waa dhabta in Soomaalida oo kaliya amurahooda ay xalin karaan madaxda labada heerba waxa fuulaya mas'uuliyad ka culus mid dhamaanta sababtoo ah in askari sheeyay amniga ku hayo waxay ku ilowsiinaysa xaqada hareeraha taala ayuu mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada federaalka oo qorshahan ugu xilsaaran dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhawaan in ka badan 3 jeer si cad u sheegay in December dhamaadka 2024ka ay ciidamada sheeyay ka baxayaan gudaha dalka bisha juun ay bilaaban doonaan qaybaha ugu horeeya oo ka tagaya gudaha dalka laakiin wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh gelinaya sida ay u baajin lahaayeen bixidan maadaama ay dhaqaale xoogan ka sameeyaan lacagaha lagu siiyo amniga dalkan Uganda waa dalka ugu badan ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya inkastoo dhawaan ciidamadu la kulmeen mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsaday ciidankan tan iyo imaanshahooda gudaha dalka sida uu qareen madaxweyne Yoweri Museveni haddana la bixid ayay Kampala dood ka soo culisay sida ay xaqiijinayaan ila wareediya dhinaca amniga Mr Museveni ayaa koor sheegay ciidamada dalkiisa toddobaad ka hor inay Soomaaliya u direen Beerley askar waardiya iyo cunto kariyaal si ay dhaqaale uga sameeyaan taas oo la jeeday in askartiisu aysan ahayn kuwo xirfad leh marka joogta fagaalaha dagaalka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadalkan u arkay gaf weyn oo ka yimid Uganda laakiin waqtigu uu keenay saddex ka mid ah dalalka ciidamada ka socdaan waxay si weyn uga soo horjeedaan la bixida ciidamadooda beddelkeedana waxay soo jeediyeen in magac la beddelo qorshaha la wareegida amniga qaranka ee STB oo ay dawladda Soomaaliya diyaarisay 2020kii ayay dawladahan loolan xoogan u galeen si dib loogu riixi lahaa ilaa November 2022 laakiin imaanshaha xukunka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale dabac u muujiyay taasoo hadda ay mar kale doonayaan inay sii kordhsadaan kana hor yimaadaan qorshaha dawladda ee December 2024 askariga ugu dambeeya AMISOM Soomaaliya oo macsalaameeyo istaraatiijiyadda amniga qaranka ee madaxweynuhu la yimid waa in AMIS laga saaro dalka inta lagu jiro muddo xileedkiisan amnigana ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka si meel mar looga dhigo ajandayaasha dawladda ee in bulshada awooda loo celiyo laakiin marka aan eegno qorshaha hore ee dawladda iyo sida ay u dhaqmayaan madaxda fulintu waa laba dhacdo aan isku dhaweyn gaar ahaan ficilada in hoos loo dhigay howlgallada qaarkood iyo dalbashada ciidamo cusub oo safka hore ah sida madaxweynuhu isku waafajinayo waa mid la eegi doono ayuu qabaa Yuusuf Cali Axmed waa falanqeeye arrimaha amniga si dhow ula socda laakiin keeshaaka kale oo warin leh waa in madaxtooyada federaalku dhawaan saxiiday qorshaha ciidamada safka hore la isku yiraahdo ay ku soo gali karaan gudaha dalka hadda in ka badan 4,000 oo ciidamo shisheeya kana socda dalalka dariska ayaa ku sugan gudaha dalka inkastoo qorshahooda ay dawladdu ku sheegtay fulinta wajiga labaad ee howlgalka la dagaalanka argagixisada haddana dad badan ayaa muujinaya saluugma ama yabaal ku wajahan waxay uga bedelaan doonaan ciidamadii hore u joogay Soomaaliya 14 sano ee na dhaafay ugu dambeyn mid ay dhammaan dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan ee Soomaalidu isku raacsan yihiin waa in joogida ciidamada shisheeye ay ugu yaraan sii dheereynayso isdhigashada madaxda Soomaalida taasna ay sii durjinaysa xalka nabad ahaanshaha dalkan waa ay tahay in si wada jira looga shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqday in uu weli joogo bilowga muddo xileedkiisa oo fursad weyn u haysto
kamradalinta qodobka in Soomaaliya amnigeeda qaran iyadu ay sugto lana wareegto shisheeyahana gacanta amaanka laga saaro moogtaan in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qallimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qallimada casriga ah ee Leserka oo heegan kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho dhaqtarka oo daboolay baahiyaha caafimaad ee loo adeejiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhamaan qallimada guud ee kuwa casriga ah ee Leserka